قدوميها تلفشن كصومالي نيوز محمد أحمد علي ومالمه ودنبيي سفر بوقشاة كتشوغي قبل كصول غارهان مغالا دالة سعانود أيام مانتا بوقتي قوبة وحبرشو أي كميدة هايين محد كعافيمات كأسول محد كني وغاه محد انت بدن صوصارة شقالة عافيمات وطيالة قدوميه انتو محد كتشوغي وحقوكو رغالي حالة ده أرديد وحكو برتاني سوغو أرديد فري وانوي وحكو غولا waxaan abaabulnay macadkan 2007 bishii afraad ba abaabulka ugu horeeyay anagoo adigu markaa hore saddex qof ay isugu nimi ka badii lix aanu noqonay waxa aanu aragnay in neeraskii hore amaba shaqaalaha caafimaadka hore waxaan si weynaanayaan waxay noqotay in laga fakaro sideeba dad badiil loo sameyn karo markaan taa ku tashanay waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu bilowno oo waxaan isugu geeyay inaanu bilowno dadkii ugu horeeyay saasaan ku bilownay 2007 ilaa iyo 2010kiina wax saboda cidna kamaan heli jirin awooddayda ayaanu isticmaalay iyo wixii aan awood karaynay ilaa aanu gruubkii horey saaray macad ka bacdii alxamdulillahi rabbil caalamiin dad badan oo ayo waxa xaqiiqa marka dadku wax qabsadaan ayaa wax lagu darsadaa dhaktorku idin sheegay waa macadka caafimaadka gobolka Sool waa macadka dawliga caafimaadka bixiya ee hadda ku yaala deegaanka sida uu sheegayna da magaca Sool waa la qaatay laakiin waxa jirta meelo badan oo adeegiisu uu gaaro furqaanka diinta iyo naqaana furqaanka caafimaadkuna waa halkan waxaan leenahay marka qaybta sheybaarka hadan ka hadlo sheybaarka waxa la aasaasay adu markii iskuulka markii hore la faray waa la isku day ba dhacay in la faro laakiin adu waa caqabado marka jiray daraadood muusan suurta gelin 2013kii horaan dhacoodii ba marka afkaara waxa la isla qaatay in la bilaabo qaybta sheybaarka markaan eegno midway fiska 2012kii meelaha waxa la soo bilaabay assistant midway wax la yiraahdo ama caawiyaasha dadka professionka midway fiska marka professional midwife ka saddex lood ba laga soo saaray dadkaas oo ay fanka bixinayeen ama scholarship ahaan ay ku caawinayeen iskuulka dhamaan deegaanada Sool Sanaagayn dadkaas oo NGO ga kaalmo la yiraahdo oo ka jira dalka dibadiisa ay ku caawinayeen halkaas oo ay xaqab laga qabtiray dhamaan tuulooyinkii hooyooyinkii aan waxyaalaha xirfad lahayn ay wardaan maxay haybi waxaan ahay tufcadii afraad ee iskuulka qaatay si alfabetika magacyada u socdaan waxaan ahay galaaska group D waxaan haddeer u diyaar ahay imtixaankii biroskiga ama biritestiga maalintii arbacadii hore waxaan galay laba maado si fiican baan u galay magacayga waxaan dhahaa Safiya Xasan Faarax waxaan ka mid ahay iskuulka caafimaadka gobolka Sool la dhaho magaciisa soo SHS ama Sool Institute of Health of Science waxaan ahay tufcadii afraad marka loo eego waxaan dhigtaa departmentiga nursing-ka tufcadii afraad markaa iminka waxaan u fadhinaa examki maalmo examki oskiga ahaa Sool Institute of Health macadka caafimaadka ee gobolka Sool ilaa imaaday ka gaadha waxaan la kulanay arday imtixaan ku jirta oo saddex lood ahaa waxaan la kulanay loodkii u dambeeyey oo 12 arday ilaa imaaday ka gaadha waxaan la kulanay ardaydii oo imtixaankii u fadhida isla markaana saddex qaybood loo qaybiyey guud ahaan 430 arday ah runtii waxaan aragnay macallimiin iyo maamul runtii aad u dadaalaya saaka waxaan umaleynayaa imtixaankan iyo shaqada waxaa la bilaabay shantii subaxnimo haddana waxay maraysaa 12:00 iyo barhkiiba ku dhowdahay marka waxaan umaleynayaa saacad iyo barh kale nagu soconaya runtii markaan waxaan rabaa laba shay inaan dad badan aan dadka gaadhsiiyo labada shay oo ah ardayga ama qofka dhalinyarada ah in yididiilo la geliyo waxay ka imanaysaa in juhdi lagu bixiyo marka in mar walba iyo goor kasta laga hormariyo in ubadka ama da'yarta lagula dadaalo inay wax bartaan khaasatan inay baraan waxyaalaha gobolka iyo deegaamada ku dhow iyo guud ahaan mandaqada oo dhanba anfacaya kaasoo hadda nursing-ku hadda oo saaka imtixaan ku jira qayb ka tahay iyo qaybaha kale aadka u farabadan marka runtii waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo sidii da'yartaas wax loo bari lahaa oo runtii aad moodid hadda inay kobcayso dadaalka
loogu jiro in la soo saaro dhalinyarada taas oo ay kaga baaqsan karaan inay tahriib aadaan dhanka kale gudoomiyuhu wuxuu baaq u diray guud ahaanba bulshooyinka ku dhaqan gobolka Sool iyo waliba qurbo joogta taas oo ay kaga baaqsan karaan inay gobolo kale aadaan marka runtii baaqaygu wuxuu ku waajahan yahay dhakhaatiirtana baaq baan u dirayaa oo ah inay waxyaalaha u baahan yahay isbitaalka inay ka kaabaan oo ah xagga qalabka oo ah xagga inay iyaga laftoodu yimaadaan oo sanadkii dhakhtar waliba laba bilood ama bil yimaado dhakhaatiir deegaanka waxay baaqid leh Somali News TV Mulaa Saxaanood.